السلام عليكم داود يا لكسو دواد وراركي وقدم بيو ودين هايو قراتي في قد بداتكو داون دون تانا وحاكمي دا عبسي أمني أو هرايسي في الصومالية كدبواركي لغو قاضي هوتيل كوية لا آقام الحتو يدا اي في الرئيس يدا أوشاع لغا قاضي دين عيادا كلوك تلي قلقل كأمني اي هرايي مدحتو يدا الصومالية مدحونها دولة فدرالك اي صومالية مدان حسن شيخ محمود وامر كوبحيين لها كيو موشينك اي ودان حلبان دا قولها شعبك اي بارلمانك صومالية كدب كلان ولقاتي قدونك قولها شعبك اي قدقة جوكتا دا دعوات كادانا مدحونها بنتلان سعيد عبد الله داني او لو قد بيي محكمة دا الدنبية دا دقال كي اي سي سي يدو او محكمة دا سي اي فرينو صو درتاي مدحوين داني دابا محايسالك كوها يساورارك قراتيف اياد كودا وندو تام ayada nabad sugida ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo markii ugu horeysay baaritaan dhameystiran ku sameeyayse dhammaan shaqaalaha dawladda federaalka ee Soomaaliya kadib shaki xoogan oo laga qaaday isku milanka hay'adaha dawladda iyo kooxda Al-Shabaab qodobada ay kuwa kale ay ku daawan doontaan wararka Gratif iyo UDR Group ay go'an dhameystiran isoo noqday habboon daawada ee markale waxaad ku soo dhawaatan wararka Gratif iyo dhameystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska joojiyo daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabay weerarkii lagu qaaday hoteelka Filler Rise ee ku yaala aagga madaxtooyada Soomaaliya ayaa cabsi weyn ka abuuray gudaha aqalka dalka looga arimiyo ee Filler Soomaaliya waxayna taasi la mid ahayd weerar lagu qaaday xafiiska madaxweynaha maxay yeelay labaduba waxay ku yaalaan goob isku dhow oo ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo sida daraadeed kuwii galay Filler Rise ayaa la sheegay inaanay waxba u jirin in ay weeraraan guriga ama xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan ra'iisul wasaaraha tan iyo markii ay Soomaaliya ka baxday ku meel gaarnimadii dibna u hanatay dawladnimadeeda oo dhameystiran waxa lagu haminayay in amnigu soo fiicnaanayo maadaama amnigu yahay furaha nolosha iyo horumarka laakiin ma dhicin sababo kala duwan awgood waxaasa ugu weyn koow taliyaasha oo lagu soo xulo hab qabiil ama xulufaysi hay'adaha amnigu waxay heegan u yihiin sugidda amniga dadka iyo dalka Soomaaliyeed shacabka iyo mas'uuliyiintaba inta badan taliyaasha laguma soo xulo karti aqoon iyo aaminaad la xiriirta shaqada ay qabanayaan ee waxa lagu doortaa in lagu qanciyo qabiil iyo inuu yahay nacamleeye sidaa daraadeed ayaa la sheegay in aanay sax ahayn in qabiil lagu saleeyo oo ay u adeegaan qabiil ama xulufo gooni ah sida lagu arkay habdhaqanka wasiirada badankooda iyo taliyaasha ciidanka tani waa qatar weyn oo haraysay amniga Soomaaliya waxaana la aaminsan yahay in taliya ciidan oo markii horeba ku yimid saami qaybsi siyaasadeed inaanu wax weyn ka bedeli karin amniga dalka qodobka labaad ayaa ah in tuugadii iyo argagixisadu ay ku milmeen hay'adihii dawladda dawladihii ku meel gaarka ah ee dalka soo maray xilibaanimada waa laga carari jiray qabiil kasta wuxuu soo dirsan jiray midkooda ugu liita si uu biil uga helo booska xilibaanimada ama uu dhaqaale uga sameeyo hadda waxay u muuqataa in ciidamadii ay ku soo bateen dad la shaqeeya argagixisada kooxaha abaabulan ee dembiyada qorshaysan fuliya iyo dad dayra ah oo waalidkoodu ay dhaqan celis ugu soo dareen hay'adaha amniga si ay isaga fogeeyaan taasina waa qatarta ugu weyn ee haraysay hay'adaha amniga Soomaaliya oo la sheegay inay isugu yimaadeen kooxo bulshada dhexdeeda laga soo deeriyay oo iyaga iminka looga dambeeyo xasilinta amniga balse xaaladda kaga sii daray cabsida amni ee ka jirta aqalka madaxtooyada Soomaaliya ayaa la xiriirtay in isku milanka hay'adaha dawladda iyo kooxda Al-Shabaab iyo is-aaminaad la'aanta taliyaasha ciidanka dhexdooda ah ay kaga sii darayso xaalka amni ee aqalka madaxtooyada maadaama dhowaan laga soo tallaabay ilaa shan barood oo amniga madaxtooyada laga ilaaliyo oo sidoo kalena lagu baari jiray gaadiidka u soo gudbaya hoteelka la weeraray ee Filler Rise taasi oo muujisay habacsanaanta amni ee ka jirta Filler Soomaaliya iyo sida ay suurtagalka ku tahay in si fudud lagu soo gaaro xafiiska madaxweynaha ama kan ra'iisul wasaaraha dad badan ayaa aaminsan haddii la doonayo in xal loo helo xasilinta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho guud ahaanteeda gaar ahaan aqalka madaxtooyada in loo baahan yahay in marka hore la kala miiro hay'adaha amniga iyo kooxaha lala dagaalamayo sida burcada dacageysta iyo sidoo kale kooxaha argagixisada isla markaana hay'adaha amniga lagu soo koobo dad daacad u ah ka shaqeynta amniga ilaalinta danta guud iyo sidoo kale u hoggaansamida awaamiirta dawladnimada
isku shaandheyn ay fila Soomaaliya damacsan tahay in lagu sameeyo talisyada hay'adaha amniga ee guud iyo taliska qaybta booliska ee gobolka Banaadir inkastoo kol horaba taliye cusub loo magacaabay qaybta booliska ee gobolka Banaadir kadib geeridii taliye hore ee qaybta booliska gobolka Banaadir Allah uu naxariistay Farxaan Qaroole oo ku dhintay qarax miino oo ka dhacay gobolka Shabeelaha dhexe qubarada amniga waxay aaminsan tahay haddii aan si degdeg ah xal loogu helin qatarta amniga ee haraysay fila Soomaaliya intaasi ay xaaladda kaga sii dari karto suurtagalna ay tahay in weeraro la mid ah kii lagu qaaday hoteelka fila Rais ee ku yaalla aagga derbiga madaxtooyada in lagu galo gudaha aqalka dalka looga arrimiyo ee fila Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ka dalbaday guddoonka golaha shacabka iyo guddiga joogtada ah in la hakiyo mooshin ay abaabulayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya isaga oo sheegay in xilligan uusan dalku aqbali karin mooshin iyo iskiidkiid siyaasadeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sida guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku xigeen iyo guddiyada joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Xasan Sheikh ayaa guddiyada iyo guddoomiyaha uga warbixiyay halganka dalka looga xoreynayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo hadda meel wanaagsan maraya madaxweynaha ayaa xusay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dubdhexaad u yihiin qorshaha dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab maadaama ay wakiil u yihiin shacbiga Soomaaliyeed ee la rafaadsan dhibaatada iyo gumaadka ay ku hayaan kooxaha argagixisada gaar ahaan kooxda Al-Shabaab Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku booriyay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sida guddoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe guddoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacadiye Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku xigeenka labaadba iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inay dardar geliyaan ansixinta sharciyada iyo siyaasadda hortabinta u leh dowladnimada ee xukuumaddu ay u soo gudbinayso golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya lana xoojiyo wada shaqaynta golayaasha dowladda dhexdeeda ah oo meesha laga saaro wixii tuun iyo madmadow siyaasadeed ah oo ka dhexeeya golaha fulinta iyo sidoo kale golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sida aynu xogta ku helnay madaxweynaha ayaa sidoo kale kala hadlay guddoonka iyo guddiyada joogtada ah inay joojiyaan mooshinka amniga ee horyaalla golaha ilaa 22 xildhibaan ayaa saxiixay mooshin ku saabsan xaaladda amni ee dalka kuwaasi oo ku doodayay inay muhiim tahay in laga hadlo amniga dalka maadaama xaaladda waddanku uu marayo ay tahay meel halisa sidoo kalena ay kordheen khataraha amni ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo muddo kooban oo isku xigta marti gelisay weeraro lagu hoobtay oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay hoteello iyo sidoo kale bara ku yaalla caasimadda dhexdeeda ah uuna ugu khasaaraha badnaa weerarkii soo ballaba ee lagu qaaday aagga isgoyska soo be ee magaalada Muqdisho kaasi oo ay ku nafwaayeen in ka badan 120 qof sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 300 oo qof oo rayada dhammaan dadkii ku dhintay weeraradii ka dhacay isgoyska soo be ee qaraxyada ahaa kii lagu galay hoteelka Xiyaad iyo weerarkii ugu dambeeyay ee hoteelka Villa Rais ee aagga madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ahaayeen dad rayada ah oo aan waxba galabsan waxaana ay tani muujinaysaa khatarta amni ee ka jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qalqalka amni ee caasimadda hareeray ayay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya aaminsan yihiin in loo baahan yahay in lagula xisaabtamo taliyaasha ciidanka amniga sida taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaah taliyaha ciidamada booliiska General Xijaar iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawaa Yuusuf Raage balse tuun ayaa ka dhashay in xilligan loo yeero taliyaasha ciidamada gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawaa Yuusuf Raage oo ku jira furimaha hore ee dagaalka hoggaaminayana howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ilaa 44 xildhibaan ayaa ogolaatay mooshinkan markii loo qaaday codayn gacantaaga kuwaasi oo u codeeyay in laga doodo taasi oo ka dhigan in baarlamaanku ay u yeeri karaan taliyaasha ciidamada qalabka sida nabad sugidda booliiska iyo militariga waxaase uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ka walaacsan yahay mooshinka amniga dalka ee la horgeeyay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu sheegay inuu keeni karo in xukuumadda la rido dalkuna uu galo qalalaase xilli uu ku jiro xaalad dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab Xasan Sheikh Maxamuud wuxuu sheegay inaan xilligan la geli karin muran siyaasadeed iyo iskiidkiid dhexmara xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sidaa darteedana ay lagama maarmaan tahay in la qaboojiyo xaaladda oo xildhibaanadu ay dib u dhigaan ka doodista mooshinka amniga inta lagu jiro xaaladda adag ee dagaalka
حسن شيخ محمود ايا شيغاي ان بدن او كاميدا خيلبانادا غولها شعبك يا بارلمانكا سوماليا اي اسكا حاضريين فريما هوراي دغالكا كواسي او هرمود او دغالكا كدنكا كوخدا الشباب اي كسودا غوبلدا دالكا و خو شيغاي مدحوينه حسن شيخ محمود ان دغالكا هدا لوو جيرو او يهي ميد صف مريا اه او دالكا او ايدي لوغه خوراينيا كوخدان isla markaasina ay lagama maarmaan tahay in dagaalkan uu noqdo mid dhameystiran oo ay wada galaan dhammaan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka qayb qaataan hawlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab sida darteed wuxuu Xasan Sheekh dalbaday in dib loo dhigo ka doodista mooshinka amniga kulanka waxa ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Marwo Saadiyo Yasiin Haaji Samatar iyo mudane Cabdullaahi Umar Abshir gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe ayaa soo dhaweeyay dalabka iyo casuumaadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyay gudoonka golaha shacabka iyo gudiyada joogtada ah ee golaha wuxuuna sheegay gudoomiyaha baarlamaanku inay diyaar u yihiin ajiibida codsiga madaxweynaha oo ay horgeyn doonaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si dib loogu dhigo ka doodista mooshinka amniga ee ay soo gudbiyeen 22-ka xildhibaan ee ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayna aqbaleen in laga doodo 44 xildhibaan oo ka tirsan golaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu ka walwalsan yahay in mooshinka amniga uu dhali doono kacdoonka dhana xukuumadda Soomaaliya ee uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay iskhilaafsan yihiin xubno badan oo ka tirsan golaha shacabka xukuumadda oo 100 maalmood jirsatay ayaa waxaa muuqata in durbal ugu bilaabay kacdoon ay gadaal ka riixayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada si gaar ah Siciidan iyo Lafta Gareen oo la sheegay inay u ololeynayaan in la rido Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dani wuxuu kal hore isla rabay booska Xamse balse ma aanu helin waxaana muuqata in hadda uu saacabtumayo xilka qaadista iyo kala dirista xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse iyadoo la marayo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fahamsan ujeedooyinka siyaasadeed ee ku hoos duugan kacdoonka laga dhaxwado golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda wada qorshe lagu daminayo xiisadaasi kadib kulankii uu la qaatay gudiga joogtada ah ee golaha shacabka iyo gudoonka golahaasi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sida aynu ka soo xiganay ilo xog ogaal ah oo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow Saciidani waxa ay fariini kaga timid maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC ee ku taala The Hague taasi oo maxkamad saarta dadka gala dambiyada dagaalka maxkamadda dambiyada dagaalka ayaa la horgeeyaa dadka ku eedaysan in ay yihiin dagaal oogayaasha ee ku lugta yeesha xasaradaha Saciidani ayaa la sheegay in lagu soo oogay dacwo la xiriirta in uu mas'uul ka ahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari halkaasi oo lagu laayay dad rayada intii uu socday hawlgalkii ka dhanka ahaa hoggaanka ciidamada BSF gaar ahaan agaasimaha hay'adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdullaahi Diyaan oo xilligaasi uu dani xilka ka qaaday balse diiday xilka qaadista ugu dambeyna dib loogu celiyay xilliyo kala duwan ayay dhaceen dagaaladii magaalada Boosaaso iyadoo dad badan oo rayada ay ku dhinteen dagaalkaasi intii lagu guda jiray kuwa kalena ay ku barakaceen Saciidani ayay maxkamadda ICC u haysataa inuu dad shacab ah iyo askar ku laayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xilligii weerarka lagu qaaday hoggaanka hay'adda BSF ee Puntland waxaa sidoo kale maxkamadda la horgeeyay cadeymo waaweyn oo muujinaya in sidoo kale uu amar ku bixiyay in la dilo askar ilaalo u ahayd gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Saciidiye Yasiin Haaji Samatar iyadoo isla falkaasi xasuuq ah uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xilli dad rayada ah oo ku sugan magaalada Boosaaso oo dan yar ah loo waday kaalmo ka timid dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ay mas'uul ka ahayd gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Saciidiye Yasiin Haaji Samatar labada dagaal ee xilliyada kala duwan ka kala dhacay magaalada Boosaaso ee kan koowaad oo ahaa dagaalkii dhexmaray qaybaha kale ee ciidanka Puntland iyo ciidamada BSF ee uu doonayay hoggaanka hay'adaasi in awood looga wareejiyo Saciidani Maxamuud Cismaan Cabdullaahi Diyaano iyo kii ka dambeeyay ee dhexmaray ciidanka BSF oo taageerayay gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka
iyo ciidamada kale ee BNPF ee Puntland ayaa labada dagaalba waxay dhaliyeen qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 100 ruux ayaa ku dhimatay labada dagaal ee xilliyada kala duwan ka kala dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah dadkii ay eheladoodu ku dhinteen dagaaladaasi iyo xitaa gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee Sacadiye Yasiin Haaji Samatar ay dacwad ka dhana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani u gudbiyeen maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC iyaga oo ka dalbaday in maxkamaddu ay qaado dacwada la xiriirta kiiska ka dhanka ah hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ee ku aadan in uu ku eedeysan yahay mas-uuliyadda dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dadka rayidka ay ku dhinteen. Madaxweyne Dani ayaa la rumaysan yahay inuu sidaan oo kale dembiyo kala duwan uga galay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, isagoo oo doonaya inuu awood siyaasadeed ku maqooniyo dhinacyada ka soo horjeeda isla markaana uu adeegsado quwadda ciidan ee gudaha Puntland. Hase yeeshee, Saciid Dani ayaa ku hungoobay dagaalkii koowaad ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee uu la galay hoggaanka hay-adda BSF, iyadoo ugu dambeyn lagu qasbanaaday in Saciid Dani uu dib ugu celiyo xilkiisa agaasimaha hay-adda BSF ee iminka Maxamuud Cismaan Cabdullaahi Diyaano oo weli xilka haya. Isqoomitaankii hay-adda BSF iyo Saciid Dani ayaa Boosaaso ka dhigay magaalo lagu kala qaxo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaatay muddo 7 ah oo dad badan oo rayida ay ku dhinteen. Kii ka dambeeyey ee looga soo horjeeday tegitaankii gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacadiye Yasiin Haaji Samatar ee magaalada Boosaaso ayaa isna waxaa ku dhintay in ka badan 20 ruux, iyadoo oo tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Hase yeeshee, dacwada cusub ee la sheegay in Dani laga geeyey maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa ah mid lama filaan ku noqon doonta hogaamiyaha Puntland, waxaana xoguhu ay sheegayaan in Saciid Dani iyo kooxdiisu ay u ololeynayaan in dacwadan si hoose looga laabto oo meesha laga saaro, inkastoo aan looga in tallaabada xigta ay qaadi doonto maxkamadda dembiyada dagaalka ee lala wadaagay dacwada ka dhanka ah Saciid Dani. Fariintana la wadaagtay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, taa oo ku aadan in maxkamadda dacwad laga soo gaarsiiyey. Ugu dambeyna, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa bilowday baaritaan ay ku sameynayso shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaantood, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan. Saraakiil amni oo sabab ku aadan xasaasiyadda qadiyadan u codsaday inaan magacyadooda aan la xigan ayaa tallaabadan ku sifeeyey hubin lagu sameynayo liis ay horay u diiwaan gelisay hay-adda 2018 ilaa 2022. Shaqaalaha la hubinayo ee ay hay-addu baaritaanka ku sameynayso ayaa ah shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda, sida kuwa ka shaqeeya wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda iyo xafiisyada kale. Bishii Julaay ee sanadkan 2022, NISA ayaa lagu waramay inay ku fakartay in shaqaalaha dowladda in ay baabuurtooda aysan la mari karin jidadka madaxtooyada. Amarkan waxaa lala xiriiriyay qatar dhanka amniga ah oo soo ifbaxday. Weerarkii hoteelka Villa Rice ee Muqdisho ayaa xaaladda kaga sii daray, waxayna taasi keentay in hubin rasmi ah lagu sameeyo shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda, mar kalena dib loo hubiyo dadka ka shaqeeya aagga madaxtooyada, gaar ahaan xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo alaabo soo gala aqalka dalka looga arrimiyey Villa Soomaaliya, kuwaasi oo haddii ay xiriir la yeeshaan kooxaha argagixisada si fudud ku fulin kara weerarada laga geysan karo aqalka dalka looga arrimiyey ee Villa Soomaaliya. Waxayna hadda hay-adda NISA si gaara u baaraysaa shaqaalaha madaxtooyada, iyada oo la baari doono sidoo kale shaqaalaha dhammaan xafiisyada wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay ka daawanaysan Gara TV.